وأيان دركو هبستي دل كينا شرعي دجيتي دلكا كوي متلاد دبتا اهي شعب كصوماليات اهي دكن متلاي إني يجو دنتو ذا كهر مريان دكا دكا صوماليات دباتي صوت إني كهر مريان وحق لها عيدا كقرنكا وحوي محايا هيداني هلجن ككجرة يا وحق لها أرتوا كحق له إن حوا أسكري ستيف كيسا أو إلالنا أو قات بش لو بقول دولار برلمانك الدولة فترة كصومالية يا وحشلي مشاركة قادنا يلوجو دري كن يشم بقول يدسا سكدي جيسو شو كن يستح بقول دولار هل كمرك ورا قادنا يستح كن يستود بقول هذا روح قادنا يا شو كن يستح بقول دولار هرنتن وحي هذا الحين وين كرلسي برا بشدة يقول لبين تبشر شعب الصومالي إن تلمام يان إن وكمنا أسكري الصومالي تكن جدا أرنتن روح كسو أيسا حل دلك هيك تيران فتح هذا اسمار قاسينا إذا ما دحوك دلكو أي دقال حوك كل شيء على شباب كواس وتنين مركب مدا حن حشق محمد كل واقعي كل فكرن كار شباب دقانا بدن على شباب الجفر مروجي هذا بقى قار كم إذا شعب كم مقدسه وأنا ده خاني عتبهية وحي كالين أنا أنت عصد أوركان وحي فرفيق يعني سمر حسنا أي تلمامين إني كم من ناية شغالة غير كا يسوع كلا عسكري سماري تشيت تاجن أدل خني دفاعية إن لوكر ديو حلبانا يو سكتشوا عاصمة المقدسه oo ACA ama mukeyf ku baxo sida u dhigeen hadalka maanta horta aanu marnaba ma filayn baarlamaanka Soomaaliya inuu ku dhigan doono oo oran doono isagoo dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiraan ognahay oo waxa weey maxay ahayd aanay biyo baxdada iyo wabiyadii ay dadkii Soomaaliyeed meel walba ay maanta ku go'doonsan yihiin oo waxa weey baahi ay la dhibaateysan yihiin oo xanuun ay la dhibaateysan yihiin oo jidad dadkii ay maanta ay qootal daruuriga u maray la laayahay oo waxa weey dadkii ay gurmad u baahan yihiin oo in intay gurmadaan oo waxa weey baarlamaanka oo nin walba maxaydana gobolada dhibaatooyinka ka jira ay tagaan ay qeyla dhaamiyaan maxaydana xukuumadda ugu qeyla dhaamiyaan oo adduunka ugu qeyla dhaamiyaan oo iyagu wixii ay hayaan gacantooda ku jira ay dadka ula gurmadaan aan ka sugeynay horta uga maana fadhiin inay maanta ay iyagu raahdaan annaka hadaan lacag la nasi la noo biirinaynin miisaaniyadda ansixin mayno horta baarlamaanka Soomaaliya marnaba kama aanan sugeyn laakiinse waa ayaan darro ku habsatay dalkeena sharci dejintii dalka kuwii matalaada dhabta ahee shacabka Soomaaliyeed ahaayee dadkan matalayay inay iyagu dantooda ka hormariyaan dadka dadka Soomaaliyeed dhibaateysan horta inay ka hormariyaan horta maxay ahayd aanay wax weeye qof kasto maanta Soomaaliyo shacabihi ula murugoonaya dadka shacabkii maanta waxay isweydiinayaan meel kasto joogan sheekadaas ima iyo isweydiinayaan sidee ku dhacday isla yihiin baarlamaankeena inuu dadka u damqado aan rabnay ee maxay ahayd aanay wax weeye gurmadka ka hadlo ee dadka tabaalaysan wax sidii loogu qaban lahaa oo ka shaqeeyo la rabay inuu maanta dadkiisa ka hadlo horta sidee ku dhacday baa la isweydiinaya marka aanu aragtidayda hadii aan ka dhiibto waxa ma leeyahay baarlamaanka noocaasa ee dantiisa mooyaan dan dadka Soomaaliyeed shacabka iyo dalkan midnaba aan ka shaqeynaynin miisaaniyadda lacagta maanta ay xukuumadu u ogolaatay loo biiriyay waxa uga xaq lahaa ciidanka qaranka ee waxa weeye maxay ahayd aanay halganka ku jira iyo uga xaq lahaa waxa kale uga xaq lahaa shaqaalaha rayidka ee aroorti kalahaay ee ummada Soomaaliyeed u shaqeynaya meel kasto ay joogan be iyo uga xaq lahaa waxa kale uga xaq lahaa dadka maxay ahayd aanay shacabka ee rafaadsan ee waliba siiba gobolka Banaadir joogey mootelaydu ay ka mid tahay ee dadka maxay ahayd aanay waxa weeye xoogsatada ay ka mid yihiin in lagu maal galiyo ganacsatadooda ganacsigooda lagu soo kobciyo wajidadka bacaadka buuxiye roobka ay gooyeen lagu maal galiyo maxay ahayd kabayaasha dhaqaalaha lagu maal galiyo iyo arinta uga xaq laha laakiinse ma ay dhicin waxaan saleeyahay maxay ahayd aanay xukuumadda warinku waa dadaashan xukuumadda waxa weeye dawladdu way dadaalaysaa intii karamkeega way dadaalaysaa laakiinse ma haysataan baarlamaan meesha lagu ma hayo waxaan ka jeclaan lahaa in askarta wadooyinka fadhiya oo har iyo habeen ma aragtay oo dhaxanta dilaysay in mushaarkood in loo kordhiyo ayaga jeclaan lahaa sababtoo ah xildhibaanku waxa uu min asiga ma aragtay mar walba iskaga jiro waa mukeef sababtoo ah wax walba asiga magaaladan wacyigiis wax warka ma hayo kaliya waxa wacyi ka haya aniga askarta ma aragtay askarta wadooyinka dhaxanta dilaysay waxaa la rabaa in askartaas mar walba loo kordhiyo mushaarka ayaga mudna mar walba ayaga mudna in wax walba ma aragtay oo la kordhin ee noqotaba in askartaas dariiqa fadhiya ma aragtay har iyo habeen dhaxanta dilaysay in loo kordhiyaan jeclaan lahayn waxa weeyaan baarlamaanka maanta in wax lagu kordhiyo maba mudneen sababtoo ah waddanka waxaa ka jira maartay wax la yiraahdo dagaal midaad kale waxaa ka jira daadadkii oo saameeyay dadkii oo maartay shacabkii oo dhibaateysan askartii oo sidoo kale arag maartay aan qaadanayn mushaar ku filan maanta in maartay baarlamaankii maartay lacagta ay kordhistaan wax maartay anaga aan ku farxna ma ahan hase ahaatee waxa maanta ay habboonaan lahayd
lacagtaas ayaga lagu kordhiyay in maartay shacabka masaakiinta maartay dirbiyada jiifo kuwoodi kale oo maartay fatahaadaha saameeyay oo guriyahooda ka soo qaxay hooli ay ka baabaan kuwaas in maartay maanta ay looga deeqay ay ahayd taas hadii lagu soo gudan askartii ayaga naftirkooda maartay maanta askariga waad aragtay laamiyada iyo meelaha ay iska marmarayaan mushaar ay ku filan ma qaataan har iyo habeen way taagan yihiin iyaga naftirkooda in maartay lacagtaas ay maartay la siiyay ahayd aadan ugu xumahay in maartay baarlamaankii ay lacagta maanta ay kordhistaan ayagoona maartay shacabkooda ay dhibaateysan askartoodii aan haysan mushaar ku filan ilaahay ku yoonyahay wax maartay anaga ka shab ahaan ka dhalinyaro yar ahaan aan ku farxana ma ahaan aadan ugu xumahay aad iyo aad aan waxna arrinkaas baaweynta shabeelle oo ku dhawaa markowaad horta marka labaad arrintan horta waxaa waaye arrintan oo ayaantan suuq ku jirta oo baarlamaanka lagu kordhiyay 1500 horta waxaa ka xaq leh maxaa waaye askariyo staafkiisa ah oo ilaalinayo oo qaato bishii $200 waan jeclaan lahayn askarteena sidii dhalinyarada hadda dhalinyarada anaga hadda camal jaamacadaa dhigana waa jecel lahaa dalkeena inaad difaacno haddii maanta mushaarka la badin lahaa oo ku dhiirigelin lahaa waa macnaha waxaa waaye oo ku dhiirigelaan lahayn inaad dalkeena difaacno laakiinse hadduu baarlamaankii uu isagoo xafiis sii joogo oo mukeefka sii jiro inin duurkaas joogo hadduu qaadanayo $500 ilaa kuma darnaadee waxaa waaye waa xanuunkeedee leedahay cabdiwahaab maxamed jaamac cabdiwahaab cirguje warbaahinta shabeelle muqdisho